السلام عليكم دمانتين وانا ذي السلام يا مسلمين تميركس تشوكتين با وما لك سوق شيء لايف فروم دبي وانا السلام يا السلام عليكم وايدين حيسي إنه اسمعنا مقلن سعيد سوالة دمانتي ولا الله دم في عندي هين وايدين حيس إنه وين ما مقلن سيلا يهاي دبي بنشوق عاوة سومالي وحال ليف أقصو قلوا يا حويان كونكشن كإنترنت كأدب وحي it's very bad مركب ولا الله يا وايد السلام يا دمانتين وأنا ذي حيسي ورب بدن بان ذين هيا هدويتو إن شاء الله دبي بنشوقا هادا سويقون مقتفكيشن كي يهور دذي يعنتذي معانا ذي الصومالي وحسب سويقون مقضان ما شاء الله ما شاء الله فرنتي أذ أيان وصو راحي ذي الصومالي وحيابها بدن ينقصو هلي هو معان قرح كلو عنت معان تذ آذي آذي ونعكسن مرك والله عليا دمانتي وحد كبرني أنا ودي كنا سو بوقتين وتكتين المينك حيسين تاسعي إنك كبرني إن شاء الله حرشيني يا دكتك أنا ودك يقول نقطة مرك عليه مرك ودي سلامي ما سلام بان سوق قلق وحي سواء هذا هي ستين سواء هذا هي ستين وينك شوابي إن شاء الله سمعت الحين هيجا وحكي لي أنا وحي سن مريكنك ينورش أرض كهيد وحويان هرد الأنت ومحيسن إن أرض في محيسن باور كي لغو ودي تشري 24 لغو ودي تشري ومحيسن لكن ولا عليا الوحد إير نمعول بان نسقانة قربها دباتو ينبو لي أنك عرنو لكن والله العظيم مركز سومالية تكتن دباتو ينكا إيا وحاد كعرن سيد كوشرتيد داد با الدنكو مليونز وديبي لها قبلها سومالية تشوغة شقائنا هيران أو فرصاد بانا كسو شقائستان يا وحي أهان لهي الدون كهير سرع ما هيستان تأس لكن إني نفتو ذا الشقيستان أو نفتو ذا أي قعموه ذو وحكوه صوبحان إني باور وطان إن أي نقضان داد سكفران فرنتي ويلو البوحو البو أصابين لهاي لكن إنو داد كينو قرباها تشوغ قبليه إنو قرباها تشوغ تاس وإنو كعبان لا مارو بحنا وان دا مارتي وان إن دالني نولوشن أرد كمحيط هاي فرنتي مركان هادا مريهن كسو نقضو وحن كسو نقضي يعني قويس بدلي waxaan ku soo noqonayaa aniga oo nolosha aan ku jiro aan ogahay alxamdulillaah inay tahay adduunka yaani mid aad iyo aad u fiican waayo qurbaha waxa halaysa inaad xoogaa ku shaqaysatid waxa halaysa inaad baahidaada ka faalqaatid waxa halaysa inaad caafimaad heshid iyo meelad wax iska caamaanta iska daaweysid waxa halaysa fursadooyin badan baad helaysaa Soomaali fursadaas ma taalo Soomaaliya fursadaasi ma taalo marka walaalayaal gabdhihiina jooga qurbaha iyo wiilashiina qurbaha jooga ogaada inaad tihiin dad nasiib badan ogaada dadkii khayrkiina haya Soomaaliya joogay inaad nolosha aad haysatiin ay wallahi billahi ay ilaahay subxaanahu ta'aala maano ku baryaan qosol ma ahan beena ma ahan laakiin fursada aad haysatiin ka faa'iideysta ogaada Allah subxaanahu ta'aala bari in la idin weydiiyo fursada maad haysatiin عافمات كده هي ستين أقونت أل هي ستين نبت قليل أل هي ستين بريء اللي دي ويدينا وقاعدة تاس مركة دماتي وان سلامية وان ذين حيسي انت إيه حيستي إن شاء الله مركة صون نقضنا قوضو بوبا لما كهال دونا لكن وانت دواي من شوغة وان ذي سلامية دماتين سوحي سؤالة قبتينا سوداية إن شاء الله دمانتين مسجد وقت سلام يا إن سومالي يا مرك شلون بنشوفين شلون حارك إلما يروشنا سنة كرة هو يدين أكفر دلو أو توك سنة يمان شل سنة كرة إنه غير كان شقفر هو يدين ما هيسو أنت أقول عني بريس وعني بيو عبتون ما هيستو
dharkiisa hadaad aragto waad naxaysaa, waa qaqaawan yahay. Hooyadii waa meel u fadhida uu toogsanaya. Gabdhihiina wiilashiina maanta jooga qurba. Fursadda ilmihiinu haystaan ogaada. Ilaahay subxaana watacaala ugu xamdi naqa ilmahaagii fursadda haysto. Ilmo maanta xameelahaas jooga waxbarashadooda iyo iskuulkooda iyo horumarkooda ku hadal malahan, kii aan iska qabanin mooyaane. Laakiin ogaada ilmaha yar ee 5 sano jira ee tuugsanaya, een iskuul lahayn, een mustaqbal kale lahayn, een wax kale lahayn, ogaada dadkeena qurbaha jooga fursadaha inaynu ka faa'iidaysano, dadkeena aynu ka fikirno Soomaaliya ku haray jooga. Soomaaliya anigu dal baan soo arkay, waxaan soo arkay dal qaniya, waxaan soo arkay dal wanaagsan, waxaan soo arkay hawo fiican, waxaan soo arkay dal baan soo arkay, laakiin dadkuma soo arag. Soomaaliya dadkuma soo arag. Soomaaliya dadkuma soo arag. Waxaan ku soo arkay dad dambeeya, waxaan ku soo arkay dad aan Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdi naqayn, dad nimcooyinka Ilaahay siiyay aan ku xamdi naqayn ma ku soo arkay Soomaaliya. Waxaan ku soo arkay dad aad iyo aad u dambeeya Soomaaliya. Waxaan ku soo arkay dad qabiilaysigii laga baxay ku jira. Waxaan ku soo arkay Soomaaliya dad kulayaa tahay magacaagan ku idiinay. Waxaan ku soo arkay dad mindi iskuga jaraya wadnaha, meydkiisana aan la aasin 3 maalmood haduu doono qabiil awgiis. Taas ayaan Soomaaliya ku soo arkay. Sidii gaal u dhaqmaya Soomaaliya dadka aan ku soo arkay ma dhahayo waa gaalo, laakiin dad badan oo diin ku dhaqmay ma ku soo arkay Soomaaliya. Dad badan oo gaalo ah ma ku soo arkay Soomaaliya. Dad badan oo tukan ma ku soo arkay. Dad akhlaaq ma ku soo arkay. Dad cayb badan ma ku soo arkay. Dad mu'miniinta akhlaaqda lagu yaqaanay aan ku jiri ma ku soo arkay Soomaaliya. Iga ma aha inaan wadankayga caayo, waad ogtihiin inaan jacay inaan ahay, waad ogtihiin inaan wadaniyad ahay oona wadankayga caayaynin. Wallaahi alcadiim inaan wadankayga caayaynin. Wallaahi alcadiim inaan dadkayga caayaynin. Laakiin Soomaaliya waxa aan ku soo arkay waxay noqotay wax iga yaabiyay. Waxaan soo arkay masaajido Soomaaliya 3-5 waqti ee la tukanayo, lagu akhrinayo khudbad, lagu akhrinayo Qur'aan, wadaada sidaa u taagan habeen iyo maalin waa yaabay. Waxaan oo maalinba ma jimcaabaan idhi mise lagu yidhi may jimca ma haba lagu yidhi, maalin kasta khudbadu way baxdaa masaajidada halkan. Dad fadhiya iyo dad dhegaysanaya iyo dad ku dhaqmayase ma soo arkin. Marka walaalayaal, dadkiina qurbaha joogo Soomaaliya dalba idinka dambeeya, dad idinkama dambeeya, taas ku tashada. Ilmahaaga haddaad dhaqan celis u celinaysid oo aad rabti Soomaaliya inaad geysatid oo ay dhaqan iyo akhlaaq iyo diin kugu soo bartaana, wallaahi taabeen baad ku sheegaysaa. Wallaahi inaysan diin kugu soo baranin iyo akhlaaqtoona. Ilmaha aad dhaqan celis halkan uga kaxaysa Soomaaliya geysid, ama Soomaaliyan ha noqoto, ama Buldan ha noqoto, ama Khaatuma ha noqotee, anigu meel aan kala saarsaaraya male. Soomaaliya intaa marakaaga sheegaya. Ilmaha haddaad dhaqan celis Soomaaliya u geysanaysid, waa inaad adigu la socotaa, waa inaad gacanta ku haysataa, waa inaad adigu fiirsataa, waa inaad madrasada aadayaan aad ogaataa, waa in meesha wax ka baranaya aad fiirisaa, waa inaad adigu gacanta ku haysataa. Laakiin haddaad Soomaaliya ilmo iskaga dirtid oo aad ka dhex kaxaysid dhaqanka wanaagsan aad ku haysatid qurbaha, qurbaha la yskuma caayo, qurbaha candhuuf indhaha la yskama tufo, qurbaha la yskuma riixo, qurbaha yaa tahay qabiil la yskuma dilo, kow la yskama siiyo. Marka ilmahaaga haddaad meesha akhlaaqda aad ka kaxaysid oo aad Soomaaliya geysid oo dhaqan celin aad u geynaysid, taas khalad bay kuu tahay. Ka fiirso walaalayaal, saan idiin sheegayba Soomaaliya dal baan ku soo arkay, dad kuma soo arkin. Dadkaasina la yaab male, waxaysan la yaab u lahayn. Waa dad 20 sano dagaal ku jiray, waa dad aan fursad u helinin waxbarasho, waa dad aan fursad u helinin raxmad iyo naxariis, waa dad aan nabadgelyo haysanin, waa dad aan haysanin fursad ay ku shaqaystaan oo noloshooda basic ay kusoo saaraan. Marka dadkaas la yaab malahan, wixii ay ku jireen unbay wax kasoo saaranayaan. Qabiilku wuxuu u noqday identity ay ku isticmaalaan for protection reasons buu u noqday. Diinta lama fariisanayo, lama dhegaysanayo, oo lama baranayo, waayo qof walba wuu cararayaa oo wuxuu calooshi gelinahaa buu raadsanayaa, ama ha ku soo qaato orod ama ha ku soo qaato fadhiya. Marka dadkaas Soomaaliya jooga lalama yaabayo, xilliyo xun bay soo mareen, intaas dowlad aan bay kusoo jireen, intaas waxay kusoo jireen
meel aan fursad ka jirin. Ma ahayn qurbaha amaanayo. Qurbaha waa wadan gaala ah. Isaguba dhibkiisu leeyahay. Isaguba dhibkiisu leeyahay. Ma amaanayo qurbaha. Laakiin anigu waxa aan soo arkay idin sheegaya. Soomaaliye, haddii rabtiin horta been run haddii igu nacaysan igu naca. Soomaalidana waa la yaqaanayo. Waxay jecel yihiin qofku markuu wax u duuduubo uu runta ka hadlin oo wixii uu maaratay iyagu wixii dhagahooda ku jiray uu u sheego laakiin anuu taa idin sheegay runta idin sheegaya Soomaaliya dad wanaagsanna waa jiraan dad xunna waa jiraan laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa dhaqanka dhaqanka ayaan ka hadlayaa Soomaaliya haddaad meel maraysid oo uu qofku jiiro oo dhulka kugu dhufto raali ahow kuma dhahayo iga raali ahow kuma dhahayo wuxuu ku dhahay maxaa meesha ku taagay waa khalaaq intahay oo meelan indha oo meel dhalaay buu ku dhahaya adigu haddaba adigii uu khalad kugu sameeyay ku jiray anoo maalin gaari ku jira nin bay caayay waxa ku jira maxaad ku caaysa wuxuu ugu yiraahdaa maxaa gaari ku fariisiyay yaa marka dadka qurbaha ka yimid dhaqankii xoogaa ka soo maqnaa waxay ku noqonaysaa culture shock bay ku noqonaysaa waliba dadka waqooyiga dagay dhaqankooda aad buu waadagay dadka koonfurta ayaa la dhahaa waa xoogaa masaakiino waa iska bahalkiye anigu qoqoyo waa ka imid been ma ka sheegayo laakiin naxariista iyo af qalafsanaanta naxariis la'aanta iyo qalafsanaanta regional bay leedahay taakasiko walaalayaal diinta islaamka dadka waa in laga gartaa akhlaaqda diinta waa in dadka laga gartaa dadku diintii bay ku tunteen diintii bay ka tageen dadku diintii bay ku ciyaareen annaga dadkeena qurbaha jooga dadaal badan waxaan ku dadaalnaa ilmaha saa tarbiyada u barayno waxaan ku dadaalnaa ilmaha inaan quraanka macnihiisa fahansiino waxaan ku dadaalnaa ilmaha inaan barno isjecelaysiga iyo qabiilka cararka waxaan ku dadaalnaa diinteena masaajidadaan tagnaa waxaan sadaqadaanu baxsanaa diintii waxaad moodaa maadaama oo aanu ku dhex jirno dal qurbe iyo dal gaalo in aan dadaal badan sii samaynanaad umalaysaa laakiin dadka soomaaliya jooga waxay noqdeen diintii waxay ka dhigteen wax for granted ay ka dhigteen ah waxa weeyaan aabahay baa muslim ahaa hooyaday baa muslimad ahayd awoogay baa muslim ahaa bay diinta u haystaan ee ku dhaqanayo iyo kuma uma haystaan muslim baa aabahay ahaa bay diinta u haystaan waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah waxaad arkaysaa saddex wiil oo dhalinyaro oo taksi kugu wada salaadi duhur iyo salaadi casar iyo salaadi makhrib ah taksigaa saarnay mid tukanaya ma arkaysid mid baxayo oo salaadi sheegaya arki maysa haddii aada xusuusatid oo aada ahdi miyaadan tukanaynina waaba lagula yaaba lagu soo fiirinaya khiyaamada markaad dukaan wax ka gadanaysid qofka meesha jooga soomaaha qof islaama inuu noqdo khiyaamada iska ilaaliyo wuxuu isku dayayaa haddaad maraykan ka timid in wax shaygii intuu ku siinaya magaalada uu shanjibaarkeed kaa siiyo taas ma diin akhlaaq muslim baa maya waayo haddaad qofku muslim yahay akhlaaqdiisi wanaagsan tahay waa inuu ilaahay ka baqaa waa inuu run ka sheegaa wuxuu u gadanayo waa inuu xaaraanta iska ilaaliyaa soomaaha walaalayaal aniga waxaan soomaaliya kusoo arkay yaa way iga soo yaabis aan dadka soomaaliya jooga aan u ducayno aan ugu soo ducayna dadka soomaaliya jooga inay noqdaan kuwa diinta ku dhaqma ma aha kuwa ku dhaqma hooyada baa muslim ahayn ama aabahay baa muslim ahayn dadka soomaaliya jooga dadka koonfur jooga dadka waqooyi jooga dadka bari jooga dadka soomaaliya oo dhan jooga walaalayaal aan u ducayno inay noqdaan kuwa muslimiina inay noqdaan kuwa diinta islaamka ku dhaqma inay noqdaan kuwa akhlaaq leh inay noqdaan kuwa isxushmeeya aan u soo ducayno dadkeena qurbaha jooga u soo ducayno dadka soomaaliya jooga ducay nooga baahan yihiin magaalooyinka waaweyna soomaaliya gangs baa ka jira wiilal yaroo gangsa ka jira maxay sameeyaan baa la wiilasha yarar gabdhaha kufsadaan habeenkii haddaad magaalada usoo banaanka usoo baxdid cid kaa reebaysa ma lahan way ku dilayaan hadday doonaan wiilasha yaryaa dhalay hooyaa baa dhalay ma labaatan jir bay kusoo dhaceen carrada ku yimaadeen dhulka may laba jir bay soo mareen shan jir bay soo mareen toban jir bay soo mareen shan iyo toban jir bay soo mareen intaa way waayeen wax tarbiyadeeya wax diinta bara wax akhlaaqda bara wax bara dibidda dadka muslimiinta ah inay ka cararaan
وحبره قبلها إن العاين وحبره قبلها إن حشميه قبلها إن اللقفسن قبلها ولا شيء وكل إن يتهي وحاصردن مرك وتسويدين السامر كذا ركتيس لبعتين ويل صدر ويل ويرير وشان يتمن شرو لحية تمن شرو سدير يتمن شرو لبعتين شرو ومال جانجس مرك الوحى أركتيت وتسويدين السا وحد هاي سا ما يوالدين تدل المهن وتسويدين السا وحد هاي سا والدين تدل المهن دل ماية ودن مسلمي شوغان سومالي شوغان سومالي ودن مسلمة ماي تتكن والمي والدين تدلات دايسا وحلقة يا والدين تدل إني إني أورات شيء مصروف تونا إني ملاها ملاها قصة شقينا يان إن لقى يا بنا أبي إن قبيل دلي أو نن وكدلي لقى يا بو إن دباتوين كلا إني سومارين على كل حال تتكن السومالي ذا haddaan isku noqono inaynu nahay dad muslimiin oo boqolkiyo boqol haddaan isku qabno inaynu nahay dadka muslimiinta ugu sharafta badan haddaan isku qabno inaynu nahay dad ku xamdiya ilaahay subxaana wa taala nimcooyinka soomaaliya siiyay nimcooyinka dalkooda siiyay haddaan isku qabno inaan dadkaas nahay ma nihin hayna loo soo duceeyo soomaaliya hayna loo soo duceeyo qof kasta oo islaam oo meeshan ku jira marka aad tukatid u soo ducee soomaaliya وحد هذا إلهي سبحانه وتعالى وحد هذا إلهي سومالي تلك تشوغا سوماليا مسلمين ويان أو يا شوك أو يا مسلمين بهاين إلهي دين تبر إلهي أخلاق الدين تتص إلهي ودتك مسلم كشيغان يا مسلم مؤمنين خالصة كدك أسود عيا تلك سوماليا تشوغا تلك نقربها تشوغا أسود عيا تلك سوماليا تشوغا تعيو باهين أنا وحا صوركي وحيابلي حسوك وذا دت هاجن هبين يا مالن أون لكن عدنا دقي سنين عدنا وحكة قاعدين محاضرة ونعد أفري سنين وذا دلاس ما أيسن سمين وح بيسوتيا وحدة هي what is the reason محاكين يا دبكان ما أيسن هنين لكن قطبهم بس خولا إد دقي سنة سويت مركب ولا ليان إن شاء الله مرد من وسود لدونا مركان مريكان ما دو إن شاء الله هدي لعين افتكار سيو هذا الدبي بنشودا وقحو ما هنا إني شيء كلية ميلها قلب سنة صوم عليه كسو أركي ميل بدن وانا أحسن كسو أركي نويترتا وحن سو أركي دش قيس سنة يحوجا وحن سو أركي حوجا سيجار كي يقات فيه صو يراني عن الدودة يو استعمال الدودة وان سو أركي تاس وحن سو أركي حوجا دقدقاقة بيزنسكا و ان اسليه رنتي سيدان اقبي معها وكسي بلتي ما شاء الله لكن وحان كولو سو اركي ودنك دسمه سي انو آذي آذ دنبايو سيدان موذي ميسا نقنن سيدان اسلها ودوين كي بكت دسيهين مثلا وحبرشوين كي اسكولات كي ورسن لايبريريا اني ليهين مثلا او ان بحاقو دهاي تدك دي بلشدة waxyaabaha kuma soo arkin business waan ku soo arkay iyo runtii in dhaqaalaha wadanku aad u maasha Allah in de soo kacaya laakiin haddana dhaqaalaha wadanku waxaad u maleysaa qof walba inuu isagu dantiisa u wato waxa inaga maqan Soomaaliya dadka jooga waxa la dhaho public service ama social services oo ah tani aniga waxay soo galiso bulshada iyo dadkaagana waxay soo galisay yacni taas way ka maqanta dadka muslimiinta ee businessada wata ee wadanka ka shaqeysanayna waxaan ku boorinaha inay taas soo galiyaan sawirkooda yaani wax aadigana ku anfacaya oo wax ka soo galaya dadka bulshadaana ajirkaaga soo baxayo oo aad wax ku gaarsiin kartid matalan library-yada meelaha buugaagta laga akhristiyo waxbarashada matalan ee dhakhaatiirta iyo meelaha dadka public ah oo maaratay dadka xanuunsan iyo lagu daaweeyo matalan gabdhaha in aan lahayn in wax kafaalo qaada ama yani single mother way ka buuxa Soomaaliya dadkaas oo kale dad caawiya dad waayeelo fara badan la jiro in dhala oo caawimo u baahan dadkaas oo kale way u baahan in la caawiyo marka walaalayaan dhammaantiin waan idin salaamaya mar kalena waan idin soo geli doona runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Soomaaliya tago meelo badan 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 aan tago
anoo yar baa Soomaaliya ka imid, haddana waxaan arkay runtii waa wax farq weyn baa u dhaxeeya waagaan ka imid iyo waagaan hadda, iyo hadda waxaan soo arkay insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah marka dambe ee Soomaaliya ku noqdo inay noqoto dhawaan insha Allah, inaan sugunin 12 sano mar kale oo aan dhawaan ku noqdo, inaan ilmahayga geeyo, inaan ilmahayga Soomaaliga soo baro, in ay iyaga ku dhowdo aan soo baro dhaqankooda. Weliba hadda intay yaryar yihiin, weliba hadda intay yaryar yihiin, gabdhaha badan ee jooga Soomaaliya, yacni waalidiinta badan ee jooga qurbaha, waxaan idinkana idinkula talinayaa. Dad badan baa waxaan arkay iyagoo ilmahoodii soo kaxeeyay iyagoo waaweyn 20 jir ah, waxna aysan ka faa'iidin. Marka walaalidiinkana waxaan ku boorinayaa insha Allah inaan noqotiin kuwa ilmahooda soo celiya inta ay yar yihiin, si ay wax ugu bartaan, si ay dhaqanka ugu bartaan, si ay luqada ugu bartaan, si ay wadankooda soo arkaan. Waxaa lay geedku intuu yar yahay Soomaahin maama, geedku intuu yar yahay baa la celcelin karaa, laakiin geedku markuu weynaado cidina isku micelin karto. Ilmihiina soo kaxeeya insha Allah markay yar yihiin, anigana taas ayaa nafteyda u sheegayaa, idinkana taas ayaan idinku boorinayaa. Dadka ka xanaaqay in aan ka sheego Soomaaliya waxa aan ka soo arkay, dadka ka xanaaqay oo la amaalay, maxaa sidaa u dhahaysaa walaalayaal, waxaad ku jirtiin adduun khiyaaliyaad ku jirtiin, waa idinku waa idaan idin sheego waxaa tihiin dadka jecel in waxaan jirin loo sheegsheego, loo buunbuuniya, ama waxaan maskaxdeeda ku jirin loo sheegsheego, taasina aniga igamaba baahnidinba. Marka haddaa runta igu nacaysiin, haddaba baxa, runta anigu idin sheegayaa, runta haddaa igu nacaysiin oo leedihiin maxaa Soomaaliya waxaad ku aragtay ee adiga yacni aad ku soo aragtay, maxaad u sheegaysaa dadka dhahaya? I am not sorry inaan runta sheego, I am not sorry inaan sheego waxaan soo arkay, I am not sorry inaan sheego opinionkayga iyo waxa anigu soo arkay. Marka adiga hadday taa ku dhibayso, bax, qofna qori maskaxda kaaga mahayo. Dadka runta jecel, wanaagga jecel, anigu Soomaaliya waan jeclahay, gabar Soomaaliyaan ahay, waddankayga waa jecla, waana u dhiman lahaa. Waxaan jeclahay waddankayga inuu horumaro, waxaan jeclahay waddankayga inuu wadamada adduunka u geeska raaco, waxaan jeclahay dadkaygu inay isjeclaadaan, waxaan jeclahay inay noqono dad Soomaaliya, waxaan jeclahay number one inay noqono dad diinta ku dhaqma, dad akhlaaq wanaagsan, dad sidii nabigu sheegay akhlaaqda diinta laga arko, wanaagga iyo sharafta iyo sinaanta iyo cadaaladda ay diintu farayso, dad ay ka muuqdaan ayaan jeclahay. Laakiin taas kuma soo arkin Soomaaliya. Wa haddaa runta rabtid weeyaan, haddaa been rabtid, beenta adiga maskaxdaada ku jirta isticmaal. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynayaa, waan idin salaamayaa, nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa from Dubai. Salaam calaykum.